مدحوينها جمهورية صوماليلان مدن موسى بيها عبدي أيا مانتا حبكة مقالك يا موقالك كلان كلية شي سفيرو سفيرة كحيينو يدو الماسيين كتر سامو دا مدكلا فيلان فرانسيسكا كرماني أيرلان نيدرلان نوروي سويدن تركيا إنجليسكا يمريكانكا إيا وكيلك لو كسر ده ميدو غيرو وحارة كلان كاسي لغاها لي حارة دمغارة لاسعانود sidii xal nabadeed looga gaari lahaa iyo doorashooyinka ku soo foolle Soomaaliland ugu horreyn madaxweynuhu waxa uu ka warbixiyay talaabooyinka kala duwanaa ee dawladdu u qaaday dhinaca nabadda iyo xasiloonida Laascaanood kuwaas oo kala xukuumadu waxa u dirtay magaalada Laascaanood wafdi wasiirra si loo xaliyo arinta Laascaanood wada hadalna ay ula furaan madaxda dhaqankuna waa ku gacan saydeen xukuumadu waxay ogolaatay in si bilaash shuruud ah إن garaadadii muddada dheer ka maqnaa magaalada Laascaanood inay soo galaan magaalada saa qayb uga noqdaan nabad ku soo dabaalida magaalada hase yeeshee nasiib darro waxay magaalada la soo galeen calan dawlad kale hub iyo ciidan waxaana uga sii dareen xaaladii markaa taagnayd ee ahayd inay dejiyaan xukuumad waxay ogolaatay shirkaha ku baaqeen wax garadka Laascaanood kaasoo ay dawladdu arkaysay inuu qayb ka noqon doono dadaalada nabadda balse waxa uu shirkaasi noqday mid lidi ku ah qarannimada Soomaaliland iyo nabadda ay ku naaloonaysay Laascaanood 15 sano u dambeeyay xukuumadu waxa ay ku baaqday fulaysayna xabad joojin bilaa shuruud ah kadib markii garaadadu ku baaqeen dagaalka ka dhanka ah Soomaaliland xukuumadu waxa ay soo dhaweysay dadaaladii madax dhaqameedkii kale ee reer Soomaaliland ee isku xilqaamay inay nabadeynta Laascaanood ka wada hadlaan garaadada kuwaas oo in muddo ah ku sugnaa oog markii dambana ku soo noqday Hargeysa markii ciid wadahadal la furi weyday xukuumadu waxay soo dhaweysay dhexdhexaadinta dawladda Itoobiya waday ee ku saabsanaa sida ay wada hadli lahaayeen madax dhaqameedkii kale ee Soomaaliland iyo garaadada Laascaanood kaasoo markii loo diyaar garoobay in lagu wada hadlo Addis Ababa ka suurtageli waayay dhinaca garaadada waxay safiirada ku xigeenada iyo diblomaasiyiinta ugu mahadnaqeen madaxweynaha Soomaaliland inuu ka ajiibay kulankan waxaana u soo jeediyeen inay suurtagal tahay in ciidamada dowladda laga durkiyo Laascaanood madaxweynuhu waxa uu ku xidhay soo jeedinta diblomaasiyiinta shuruuda in maamulka Puntland kala baxo magaalada Laascaanood ciidanka hubka iyo taangiyada kuwaas oo iyagoo caadifad qabiil ku beer la hawsanaya ku dhex milmay shacabiga reer Soomaaliland ee Laascaanood taasina ay tahay sababta aan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa maanta wax weerar ah ku qaadin magaalada Laascaanood marka maamulka Puntland ka baxo xadka Soomaaliland ee isku soo hadhaan dawladda Soomaaliland iyo shacabiga Laascaanood ay xukuumadu diyaar u tahay inay ka wada hadlaan danahooda sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku wargeliyay safiirada in ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya ee Laascaanood soo guxdhaafiyay ay ujeedadoodu tahay inay jeexaan xuduud qabyaaladaysan saameyn doontana wadamo kale oo ka mid ah Afrika waxa runtaas ku daray in qaranka Soomaaliland ka go'an tahay inuu difaaco dalkiisa iyo xuduudiisa sida wadamada kale ee adduunka ay waajib ugu tahay inay difaacaan xuduudahooda ugu dambeyn madaxweynuhu waxa uu uga warbixiyay safiirada arrimaha doorashooyinka isagoo u sheegay inay xukuumadu hore u diyaarisay wixii kharashaad kaga aadanaa doorashooyinka isla markaana in mas'uuliyadda qabashada doorashooyinka uu xil saaran yahay Komishanka Doorashooyinka Qaranku Khalid Cali Ismaaciil CBA TV Hargeysa. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكلمش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لا بعد تنبات كوش بنكرتها